maamulka Puntland ayaa sheegay inay soo gaareen shan askari oo kamid ah askarta ee dalka Eritrea loo qaaday. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed ayaa sheegay inay dhalinyaradan askarta soo dhaweeyeen isla markaasna ay doorbidayaan inay ciidamada Puntland qayb ka noqdaan. Waxa uu kale ka hadlay waxyaabihii ay u sheegeen Axmed Cawil Jaamac ayuuna u waramay. Maanta waxa xafiiska wasaaradda noogu yimi oo naloogu keenay dhalinyaro ka mid ahaa dhalinyaradii sida khaldan inta loogu sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar kadibna loo qaaday meesha la yiraahdo Eritrea. Dhalinyaradaas waxay sheegeen dhib badan inay kala kulmeen. Marka koowaad meeshii loo sheegay meel aan ahayn in la geeyey, qayb badan oo iyaga ka mid ah xitaa inay waalidkood ka warhayn meesha la geeyey iyo in la qaadayo labadaba. Waxay sheegeen xarunta Niisa dowladda Soomaaliyeed in lagu ururiyey tiradoodan ilaa 5,500 ay gaaraysay. Waxay ka sheekeeyeen dhib badan oo xerada gudaheeda ku soo maray. Waxay sheegeen in madaxweynihii markaa dowladda Soomaaliyeed madaxweynaha hadda ay xilka dhammaanayo Farmaajo inuu ugu tagay ilaa 3 jeer, inay aad ugu farxeen markii la yidhi madaxweynihii Soomaaliya jooga oo idiin imanaya inay dhoolatus iyo gaadka ciyaar ku soo dhaweeyeen. Kadib markii ay damceen duruufahooda iyo dhibta ay meesha ku qabaan inay kala hadlaanna, inuusan arinta uusan kala hadlin oo uu ka soo tegay 3 jeer. Marka intaas waa intay idin sheegeen, idigu ma xaqiijiseen marka laga yimaado? Waxay sheeganayaan si kale ma xaqiijiseen inay yihiin dhalinyaradan kuwii dhabtaha? Anagu xogta ay dhalinyaradu nala wadaageen qaybo badan oo ka mid ah waa aanu haynay inay meesha dhib badan dhalinyarada joogta ay kala kulantay. Inta ay iyagu ay nagu biiriyeenna waxay xoojinaysaa xogta hore. Dhalinyarada tan inay yihiin dhalinyaro halkaa ka yimi ilaa 3 habeen bay haddeer joogaan magaalada Garoowe, arrintaa waa hubsanay. Waana xaqiijinay inay yihiin dhalinyaradii ciidanka ahaa ee loo qaaday Eritrea ee ka soo baxay. Waalidiintoodii ma la hadalsiisan? Waalidiintood qayb ka mid a iyagaa la xiriiray, qayb ka midana waxaa la xiriiray sistamka. Waxyaabaha ay noo sheegeen waxaa ka mid a in markii uu tababarku u dhammaaday muddo hadeer 6 bilood ka hor ama ka badan ah, in la diiday in laga soo qaado meesha ama ay soo tagaan. Dhibaatada ugu badan oo ay haddeer sheeganayeen oo ku kalliftay inay si dhumaalaysiya uga soo baxaan ay u bareeraan Qatarta waddadaa dheer oo kilalka qayb ka mida oo dagaalamaya ay ku jireen ay soo dhex maraan, waxaa ku kalliftay markii loo ogolaan waayey tababarkii hadduu dhammaado. Annaga dhalinyarada haddeer nala joogtay oo maanta wasaaradda amniga naloogu keenay waxay ahayn 5 dhalinyaro ah oo qaybtoodna ka yimi gobollo ka tirsan Puntland laga qaaday markii hore, qaybtoodna gobollo Soomaaliyeed oo ay caasimaddu ku jirto laga qaaday, laakiin dhammaan Muqdisho la isugu geeyey oo halkaa laga qaaday. Marka waxaan aada ugu faraxsannahay in ay qaybtii ugu horreysay si nabadgelyo ah ay ku timi Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxay noo sheegeen qaybo badan oo kalena inay ku soo jiraan waddada qaybna ay xerihii joogeen. Wasiir, wax aada u ballan qaadaysaan ma jirtaa, maadaama dhalinyaro xirfadda ciidanka aada u soo bartay yihiin oo sida ay sheegeen ilaa iyo 2 sano ay waxbarasho ciidan ay ku jireen? Annaga sida dhaqanka lagu yaqaanay Puntland waxa uu ahaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhalinyarada tababarada ku soo qaadata dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa oo diyaar u ah in ay qayb ka noqdaan ciidamada Puntland ee ka howlgala Puntland gudaheeda, ee oo ah ciidamo Soomaaliyeed, dad iyo dal iyo deegaan Soomaaliyeedna ka howlgala inaannu ku soo dhaweyno. Qof walbana lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo xirfadiisa waxa uu soo bartay, darajo u dhigma lagu qaato. Tusaalena waxa uu ahaa dhalinyaradii ugu horreysay oo magaalada Gaalkacyo aan ku soo dhaweynay oo ciidamada Soomaaliyeed loo soo tababaray, laakiin ku qanci waayey markii ay arkeen khaladaad badan oo ka jira ciidamada dhexdooda u soo wareegay dhinacan iyo Puntland. Dhammaantood maanta waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidamada Puntland, hogaamada Puntland, waxa ayna ku qanacsan yihiin soo dhaweyntii iyo qorshihii loo sameeyey. Wax ballanqaad aad u samaynaysaan ma jiraan? Ballanqaadka aanu u samayno oo aanu u sheegnay dhalinyaradan tanna waxay ahaayeen in ay 2 option kii ay diyaar u yihiin aanu diyaar ula nahay. Ninkii diyaar u ah inuu ciidanka Puntland ka mid noqdo oo uu lagu qiimeeyo xirfadda iyo aqoonta uu soo qaatay iyo waxa uu soo bartay, diyaar baanu u nahay inaanu darajadii uu mudnaana aanu siino, xilkii uu mudnaana aanu siino. Ninkii ku qanacsan in uu deegaankii uu ka yimi dib loogu celiyo loo ambabixiyana, waxaanu diyaar u nahay in deegaankii loogu celiyo isagoo qurux badan oo si fiican u labisan, in diyaarad lagu qaado oo gurigii uu ka yimi iyo waalidkii uu ka yimi dib aanu ugu celinno. Haddeerna waxa ay ku jiraan nasasho, waxa ay degan yihiin hoteelada ugu wanaagsan magaalada Garoowe Hotel ka mid a, halka
halkaas noloshooda si maadaama ay daal badan iyo dhib badan ay soo muteen halkaas lagu xanaaneya waxa laale waxay u baahan yihiin ay ku haystaan waalidkoodna ay kula xiriiraan waxaan rajaynaynaa dhawaan iyagoo ama qaybi ama kulligood ama qayb ka mid ah ay ka tirsan saraakiisha Puntland in dib loo arki doono aad baan mahadsan kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed oo warramayay Axmed Cawil Jaamacadaba ee mid ka mid ah dhalinyaradan oo maamulka Puntland sheegay in ay ka mid ahaayeen askartii loo qaaday Eritrea ee soo gaaray Puntland oo lagu magacaabo Cabdimaalik Cabdullaahi Haaji ayaa u warramay Axmed Cawil Jaama waxa ka baxnay xarunta ee nabad sugida ee Shirbu waxaan nooyimid ninka la yiraahdo Faad Yasiin gacan yarihiisii Faad Yasiin nooyimid eegaya noqoreen dawladdi farmaajo ee Faad Yasiin bisa xogtaas ogaay waa nala qaaday qadar anigiisa qadar usugeen Eritrea naga la rogay Eritrea naga la jijeey misada haydeen marka waxa ahayn 5500 oo askar oo Soomaaliyeed oo meesha ku dhibaateysan ay ahayn oo ku dhigay laakiin dawladdu tababaray Soomaana oo tababar baa la siiyay ciidan Tobar ciidan oo tobar adaga waa qaadanay laakiin anagii tobarkeenu wano dhamaaday anagii waxa isku dhacnay ragga aha ee Eritreaankii qoreeyno soo qaateen anagana dhaxana u qaadanay Eritreaankii weyni jirdireen adigii rag baa xabada rag baa ku dhintay adigii ilaa iyo dhowr qofooda aan noogu dhimatay Allaahu naxariisto markii raggii aan noogu dhintay anaga rag isaa ku dhintaan waxa ku dhimatay ilaa iyo adiga tir gaareeso 15 iyo xogo 15 iyo 15 dagaalka ma ka qayb qaadateen dhinaca Ethiopia ka socday oo Tigrayga iyo u dhaxay ciidamada Ethiopia waa laga yaabaa kala xiraa joognay aniga xarada baartiga ugu horeeyay ahay baarti kale ay ugu xigay 900 baarti kale waxa ay ugu xigay oo adiga 2000 xarada ma qayb qaadan xaradeeda kama qayb qaadan laakiin xarada iga dambeysay waa laga yaabaa inay ka qaadatay hadda waxa aniga u sheegayaa umada Soomaaliyeed ee maamooyinka Soomaaliyeed inay raggii jiraan dalka Eritrea inay ku rafaadsan yihiin inay ku silacsan yihiin in la jirdilo 24 saac ha kugu kulifay inaad ka soo baxsatid goobti aad ku tababaranaysay oo ciidan ahaan bay ilaa lagu tababaray waxa igu kulifay waxa waaye meesha wax daawo ma yaalin ninkii gaalka markuu ku hor imaado wuxuu ku leeyahay abro marka fadhiisato wax aad sameysan male xaraanti uu kugu qabanaa aflagaadi iyo balaayo iyo wax walba ku gelinaa adigii aflagaadidi iyo dulqaadkii wax walba waa u dulqaadanay jirdilkii waa u dulqaadanay intaan ka badan aniga tobabarkayga dooyi dhamaaday inaad dalkayga wax u qabtaan oo soo tagay noocay ha tobabarkii adiga lagu siiyay aniga tobabarka liisi waa tobabarka kumaandaha tobabarka militaryga iyo tobabarka kumaandaha iyo tobabarka mariniska badda saddexdoodi hadii la isku daro waa special force ya and the tekus and the moto marka soo baxsateen xagee soo madheen marka soo baxsanay waxaan soo dhaxmarnay 16 habeen soo soconay maalin wax maalin la dhaho dhan ma socon habeen bisa soconay saa habeenkiisa soo soconay wax badar maanowden waxaan wadanay biyo saa soo soconay waxa soo galnay meel aan farta ee degantahay ee xuduuda ee la dhaho Ethiopia iyo Eritrea wadaagaan Eritrea xuduudeed iyo xuduuda Ethiopia waxa la dhaha badda waadiga dhaxmaro waadigii soo goynay waxa soo galnay badda Ethiopia soo galnay marka badda Ethiopia soo galnay kuwa canfartiya waxay nagu bilaabeen Soomaali iyo canfara isku dhacsaneen marka to adiga muddo ilaa iyo adiga bil meesha ku soo xanaay waa ku soo dhibaatooday marka hasa kuwa canfartiya meesha nagu xiray canfartiya nagu xiray waxaan soo daayay markay bil la haysteen adiga gelinka Samara imaanay Samara hadana dhor biri adiga ku soo xirneen Samara lacagahan iyo waxaan ku soo dirsanay waalidintina la soo hadalnay Samara adiga ka soo baxnay waxaan soo dhaxmarnay rag la dhaho Soomaaliya Ciiso iyo rag Canfara labadoodina dagaal ka dhaxeeyso hadii Ciisihiina waxay noo moodeen in aan Canfarnaa toobarkii ilaa hadda wax ku dhintay ma jiraan toobarkii wax ku dhinto raga oo ku dhintay toobar kaas waxa uu ahaa Cabdimaalik Cabdullaahi Haaji oo ka mid ahaa sida ay maamulka Puntland sheegeen dhalinyarada waa dhalinyaro ee askar ahayd oo ka mid ahayd askartii dalka Eritrea loo qaaday oo u warramayay Axmed Cawil Jaamac